soo dhawaada warka fiidnimo caleen sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furudaabo warkii ugu dambeeyay waa fiidnimo talaada ah 4 ay soo galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog baacsi ku socdo saaxiibadii khayre iyo wasiir islaam oo shaqo joojin culus lagu sameeyay kadib arsiga madaxweyne farmaajo iyo siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha oo wali baacsi ku haya xubnihii ka agdhaway ra'iisul wasaaraha la riday ee xasan cali khayre si kastaba ha ahaatee wasiirkii amniga ee saaxiibka dowla ahay ra'iisul wasaare qeyli oo iminka shaqo joojin lagu sameeyay isla markaasina la yiri tilaab maqaali kartid sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa shaqo joojin culus ku sameeyay wasiirka amniga xukuumadda dhacday ee maxamed abuukur islaaw ducaale kaas oo si weyn kaga hor yimid qorshihii lagu riday xasan cali khayre isla markaasina la arkayo muuqaalka asiga oo makarafoonada jaraya isla markaasina qaylinaya amarkani oo uu bixiyey madaxweyne farmaajo kuna amray siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha inuu shaqo joojin ku sameeyo ayaa salka ku haya inuu wasiirka xiriir dowla leeyahay ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee xasan cali khayre isla markaasina uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta oo xilka ku hayay isla markaasina garbihiisa taagnaa madaxweyne farmaajo oo ka carooday falcelinta wasiir islaaw kadib go'aankii baarlamaanka ayaa ku wargeliyay mahdi guuleed qadar siyaasiyaha inuusan siyaasiyaha wasiirka amniga shaqada wasaaradda sii wadi karin isla markaasina hawshaasi lagu wareejiyo wasiir ku-xigeenkii amniga xildhibaan cabdinaasir muuse siciir shaqadana laga joojiyo wasiirka amniga maxamed abuukur islaaw ducaale isla markaasina gurigiisa uu fadhiyo shaqadiisa gaarka ah uu raacdo uu sii wado shaqadaasi si ku-xigeenkiisa sida muuqaal la baahiyey laga arkayo wasiir islaaw oo qaylo afka furta kaas oo ka biyidiida go'aankii xildhibaanada ay ku rideen ra'iisul wasaare xasan cali khayre isla markaasina xilka looga xayuubiyey ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane xasan cali khayre oo ka hor yimid qorshaha uu damacsanaa madaxweyne farmaajo ee muddo kororsiga isla markaasina si weyn ay isku qabteen halkaasina 7 daqiiqo lagu riday ra'iisul wasaare xasan cali khayre sidoo kale wasiir islaaw ayaa shirka beelweynta muddulood si cad uga sheegay inuusan jirin muddo kororsiga loogana baahan yahay dowladda farmaajo in doorasho wakhtigeeda ku qabato taas oo ah dhaqan soo jireen ahi oo looga bartay siyaasiyiintii ka horreysay ee soomaaliya sida xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed si kastaba ha ahaatee wasiir islaaw ayaa sidoo kale maalin dhaweyd hadal uu jeediyey sheegay xildhibaanada meelaha ku shirshiraya ee doonaya in muddada ay u kordhiyaan farmaajo taasi la aqbali maayo isla markaasina waa nila ogyahay waxaa inoo ballan ahi xarunta baarlamaanka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo farmaajo fahad yaasiin ayaa waxay wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo ay ku soo afjarayaan muddo kororsigaani dadka wareeriyey inay soo afjaraan ay muddo ku darsadaan dhinaca kale xildhibaanad si qarsoodi ah ku tagtay suuqa bakaaraha balse kadib maxaa dhacay xildhibaanad sacdiyo salaad samatar oo ka mid ahi mudanayaasha golaha shacabka soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda amni ee magaalada muqdisho iyo midda siyaasadeed xilli haatan lagu jiro marxalad adag oo kala guura isla markaasina dalka u cakiran yahay ugu horreyntii xildhibaanada ayaa sheegtay inay korortay 3 sano ee ugu dambeysay amni darrada ka jirta magaalada muqdisho iyadoo oo tilmaantay in xaafadaha qaar aysan tegi karin mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda amni darro awgeed cabsi ay ka qabaan xildhibaanad sacdiya ayaa tusaale usoo qaadatay dhacdo la yaab leh oo qabsatay kadib markii ay iyada oo wejiga u xiran yahay ay booqatay suuqa bakaaraha weyne magaalada muqdisho waxaana ay shaacisay in markii ay suuqaasi tagtay ay si weyn ugu argagaxeen eheladeedii oo u baqay amnigeeda isla markaasina lagu canaantay la yidhi maxaad ka doonta halkaasi waa la isku dilayaa sidoo kale waxay si isweydiisay sida ay xilligaani ku suurtageli karto doorasho qof iyo cod ahay oo ay haatan qorshaheedu waddo dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo iyadoo lagu jiro marxalad sidaasi amni darro u ahay xildhibaanada waxa ay tiri shaqaalihii dowladda iyo mas-uuliyiinta ma tegi karaan qaybo ka mid ahay muqdisho cabsi ay ka qabaan amniga awgeed aniga waxaan maalin hore tagay suuqa bakaaraha anigoo wejiga ii xiran yahay ehelkii waa argagaxeen waxayna dhaheen maxaa halkaani ku keenay dowlad sidaan aan bakaaro u tegi karin sidee doorasho qof iyo cod ahay ku qabanayaan ayay tiri xildhibaanadani oo ka mid ahay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ammaanka muqdisho oo u baahan wax ka qabasho ayaa marar badan si weyn loogu dhaliilay dowladda federaalka soomaaliya mana muuqato qorshe cad oo wax looga qabanayo hadalkan xildhibaanada ayaa ku soo aadaya iyadoo weerarkii u dambeeyey uu shalay galab ka dhacay xabsiga dhexe ee xamar kaas oo ay fuliyeen maxaabiis ku jirtay xabsigaasi isla markaasina ummadda soomaaliyeed ay si weyn ula yaabeen dhinaca kale madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani oo si weyn loogu soo dhaweeyey dalkaasi jabuuti madaxweynaha maamulka puntland mudane siciid cabdulaahi dani iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada jabuuti ee caasimada dalkaasi jabuuti madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee caasimada jabuuti ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee jabuuti mudane maxamuud cali yuusuf wasiirka gaadiidka mudane muuse maxamed axmed guddoomiyaha
marsooyinka iyo aaga ganacsiga xorta ah mudane Abu Bakar Umar Xadi iyo masuuliyiin kale oo fara badan safarka madaxweynaha maamulka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo qaadan doona maalmo kooban wuxuu ku saabsan yahay xoojinta iskaashiga Puntland iyo Djibouti sida dhinacyada amniga ganacsiga iyo horumarka labada dhinac si kastaba ha ahaatee madaxweyne Dani ayaa halkaas maalmo joogi doono asigoona laga yaabay inuu ku soo laabto shirka dhuso mareeb la filayo inay isugu yimaadaan maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waa 15 Agoost isbeddel ku yimid taageerayaasha nabad iyo nolol iyo baraha bulshada oo si weyn loogu dareemo hase ahaatee dadkii ugu badnaay abid ee taageerahaya waxaa u jabay dhanka ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayr isla markaasina ka wareegay ka hawleelay madaxweyne farmaajo hase ahaatee tartankaasi waxaa laga dareemay baraha bulshada isla markaasi niyajab weyn ayay ka qaadeen kooxdii nabad iyo nolol waxaa muddooyinkii u dambeeyay hoos u dhac weyn laga dareemayay taageerayaasha dowladda nabad iyo nolol oo hoggaamiyay madaxweyne farmaajo iyanka lagu magacaabay iminka gudoomiyaha siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha Mahdi waxaana inta badan taageerayaasha nabad iyo nolol si weyn looga dareemay jiray baraha bulshada isla markaasina gabi ahaantooda isku xirnaayeen taageerayaasha nabad iyo nolol oo muddooyinkii u dambeeyay si yaraanaya ayaa mar qura hoos u sii dhacaya markii xilka laga riday Xasan Cali Khayr ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo lahaa taageerayaasha ugu badan isla markaasina gabi ahaantooda 180 ee u jabay dhanka iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr waxaa hadda laba garab u kala jabay taageerayaasha nabad iyo nolol kuwa oo u kala jabay farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mr. Khayr waxaa sidoo kale jira taageerayaal niyad jab ka qaaday kala taga labada mas'uul kuwa oo dhinaca aan raacin oo shib ka soo hartay isla markaasina la yaabana qaabka fudud oo ra'iisul wasaare Khayr lagu jabiyay maadaama markii hore ay ku faani jireen Khayr iyo farmaajo weligood kala tagi maayaan waa madaxdii ugu horreysay abid oo muddo wada joogaya isla markaasina isfahamsan waa markii ugu horreysay waa markii ugu horreysay waa markii ugu horreysana lagu taageeri jiray baraha bulshada ayaana si weyn looga dareemaya hoos u dhac ku yimid taageerayaasha nabad iyo nolol iyo kala jabkooda waxaana hadda si hoose u soo xoogaysanaya taageerayaasha siyaasiyiinta mucaaradka ahi oo markii hore dagaal kala kulmi jiray kuwa nabad iyo nolol ayaa iminka intooda badan waxay u wareegeen mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Khayr kala taga farmaajo ra'iisul wasaare Khayr ayaa xitaa sababay in taageerayaasha labada mas'uul in ay ku kala tartamaan laagta iyo commentiga iyo sheerta la kala siinayo qoraallada iyo muuqaalada lasoo dhigo baraha bulshada ay ku leeyihiin labada mas'uul waa farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayr si kastaba ha ahaatee sawir haddii uu soo dhigo Khayr ama farmaajo uu soo dhigo inta badan waxaa la arkayaa 100% inay ku sii xoogan tahay laagta iyo commentiga ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr madaxweyne farmaajina aad u sii yaraanaya isla markaasina naceebkiisii ayaa sii batay taageerayaasha nabad iyo nolol ayaa ah kuwa si weyn loogu dareemi jiray baraha bulshada hase ahaatee waxaa sii muuqanaya in hadda hoos u dhacayaan ayna niyajab la soo darisay xaaladda kala guurka ah isla markaasina taageerayaashii baraha bulshada iyo inta badan ee madaxweyne farmaajo ama nabad iyo nolol gebi ahaanba laga wada huleelay loona kala aaday mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr si kastaba ha ahaatee haddii ra'iisul wasaare Khayr uu la soo tartamo madaxweyne farmaajo waxaa hubaal ah 100% inuu ka guuleysan doono haddii ay shacab noqoto madaxweyne farmaajo haddii ay xildhibaano noqdaan laga yaabee in madaxweyne farmaajo naftigiisa laga guuleysto dhinaca kale maxaa ka jira inuu is-casilay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee fashilantay Cismaan Barre Maxamed ayaa ka hadlay warar laga faafiyey oo sheegaya inuu is-casilay kadib war qoraal ahay uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook-ga Sheikh Cismaan Barre ayaa xaqiijiyey in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah isla markaasina aysan waxba ka jirin arrintaasi beenay tahay waxaa halkaani ka xaqiijinaya in warka baraha bulshada lagu daabacay ee sheegaya in casilaada uu yahay war been abuur ahi ayuu yiri gudoomiye Sheikh Cismaan Barre oo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu u digay dadka qaar ee faafinayo wararka aan jirin si loogu jahwareeriyo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Hirshabeelle gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa muddo ku sugan magaalada Muqdisho waxaana hakad ku jira howlihii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee arrimahani ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya gudoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo madaxda sare ee maamulkaasi kuwaas oo marar badan isku qabta arrimaha kala duwan maaraynta si kastaba ha ahaatee Hirshabeelle ayaa ah maamulka keliya ee ugu liitay isla markaasina madaxdooda gebi ahaanba hoteelada ay degan yihiin cid joogta ahi ma jirta Jowhar madaxweynaha Hirshabeelle xamar ayuu joogaa ku-xigeenkiisa xamar ayuu joogaa gudoomiyaha baarlamaanka xamar wasiirada xildhibaanada gebi ahaanba halkaas ayay ka raadsadaan
mishaarkooda. Dhinaca kale, magacyada guddiga loo xil saaray baaristii dhacdadii xabsiga dhexe isla markaasina uu magacaabay kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga baarista dhacdada shaqaaqadii 10-kii bishii 10-aad ee ka dhacday xabsiga dhexe oo shalay ahayd. Waxa uu magacaabay kow mudane Xasan Xuseen Xaaji wasiirka cadaaladda guddoomiye, Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud xeer ilaaliyaha guud ee qaranka xubin, sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed taliyaha ciidanka booliiska xubin, sareeye guuddo Mahdi Cabdiraxmaan Aadan taliyaha ciidanka asluubta xubin, sareeye guuddo Cabdulaahi Bulle Kamay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada xubin, gaashaan la sare Guuleed Sheikh Xuseen Aadan taliyaha xoogga baarista dembiyada CID-da xubin. Xilka iyo waajibaadka guddiga waxaa xubnaha guddiga sare ee ku xusan la farayaa in ay si degdega u howlgalaan una gudagalaan baarista dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe, kana keenaan xog gaar ahi oo dhammaystiran sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi.